taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaanshaan la sare Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa baaq u diray dhammaan shacabka ku dhaqan maamulka Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedkaasi. Taliyaha ayaa sheegay in amniga gobolka uu noqdo gabi ahaan mid sugan, waxa uuna shacabka u sheegay in xilligani boolisku uu leeyahay lambaro lagala soo xiriiri karo si loo xaqiijiyo amniga. Waxa kale uu sheegay inay furi doonaan lambar kale oo loogu talagalay bulshada caasimadda ayna kala soo xiriiraan ciidamada booliska. Taliyaha booliska gobolka Nugaal gaanshaan la sare Xuseen Cali Maxamuud oo dhowaan loo soo wareejiyey gobolka Nugaal ayaa xilligani wada dadaalo lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka duuriya iyo waxyaabaha kale ee caqabada ku ah ammaanka gobolka. Waxaan rabnaa amniga haddaan ku noqdo amniga inaad boqolkiiba boqol siisaan waqti kasta oo aad jid marayso ama wada guri ka soo baxday ama marayso inaad amniga wax ka siisaan. Ma aha inaad u leexanayso jidka ka bayrays, ma aha inaad roondo kala garays, jidka aad guriga uga soo baxday, iskoolka soo aaday, waxaad aragtay inaad soo sheegi karto lambaro shoorti aa jira oo la wici karo, maaseed loo dirayo lagu yeeri mayo waxna lagu weydiin mayo, adiga maaseedkaas aana ku shaqaysanayna. Waa la yaqaane streetka uu yahay, streetka magaciisa ku qoraysaa iyo meesha kugu dhow. Intaa kariyaan qaadanaynaa lambar waxaa jira 7488 lambar kaleo 99 hadda furaynaa oo isagana loogu talagalaayo qof kasta oo bulshada ka mid a waxa uu ku soo daayo waxa uu soo gelayo iyo maaska soo geliyo isagana loo yeeri mayo saldhig la geyn mayo. Intaa kariyaan ku shaqaynaynaa, laakiin inikuna iska xilsaaro markaad soo baxdo in yar ka sii amniga saan uga shaqayno. Waxaan rabnaa inaan isku duubnaano, horumarkeenna ka shaqayno, wadajirkeenna ka shaqayno, waxbarashada ka shaqayno, amniga ka shaqayno, jidka iyo dalka ka shaqayno, wadaniyada aynu noqono. Wataama ballanba hadalku waa gaaban yahay, waxaan isna yarba war wadaniyadana ka shaqayno diyaar mowna, dalkeennana ka shaqayno diyaar mowtihin, inaan wada shaqayno diyaar mowtihin, dowladnimadana inaan ka shaqaynaan rabaa. Dowlad dalkii aan dowlad lahayn khatar buu galaa, inkasta oo ka mid ah maamulka gobolka inala shaqeeya la rabaa, degmada inala shaqeeya la rabaa, maamulka iskuulka inala shaqeeya la rabaa, booliiska inala shaqeeya la rabaa, si markaas aynu horumarka aan higsanayno u gaarno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin, waynu salaamayaa, waa isku dhownahay, marar badan baa isku soo noqon doonaa, maanta keliya inoo noqon mayso, laakiin waxaan doonayaa inaan saaxiibo dhow noqonno oo nin kastoo ardaya oo booliiska u baahan aniga lambarkayga wici karo. Lambarkayga waa 794 74 29. Anytime qof kasta aanu leefi wici karaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama bixiso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.